السلام عليكم مدن شاو تشو مامولها فلينيد اما CEO غا شركادة سوماليدة نحديدة عانكا كا يا تيك توك نندقن كول ادنا وقراد بدن غرانا يهذا الكابوني يميش وكوها بوي يهي اياهو الفريستي كونغرس كمريكان او هالكاس ايدا ينو تهنو ايه سوارو كالدارن لقوي ديي ايه دا او سو والبو او كونغرس كاسي او قد داليو انو حرا او ساحادة كسارو تيك توك او بغول ايو كنتون مليان او امريكان هي ايه ديك سدان شركادة تيك توك وان شركادة لاميدة فيسبوك انستغرام ايه تويتر انتا اي ايهو بسامايان ايوم باي سامايسا لكن واحا كليا ايه كيقدو انتا هاي شركادة هاسي ويناني امريكان هاين مرايكن كان اي كدار دا سانتا هاي اقلياد دا واح كستا او عالميا وانان انو ياشا هدي كالسي دي ام وركي سوسو افميري لها ايان كشقين ايا وا احتكار حيك تيسي منبولي ان عالم كا واح كستا او ساميلا او كوتوكو حدو ايو ربا مشكلة دو قودهان دولد دا مرايكن كلامي هيدا كردوين ايه شركه تيك توك دا حيسانه وا انتاسون انكستو اي اسكو دايان قلياها كونغرس كا فديه ايو حكومه داس مرايكن كوبا ان تيك توك كا خيران مرايكن كا ايغو ادكسنايه ايدينو اما دليلو قاركود حتى الميير او شنجره ان لغا اقبل اي ادغتahay او اد سرونيسو ما كا جاهلني ما مسو وا كا اسم حقيقت اي اندسكتور اي كو دونيان سيده تيك توك ان اسغا خري لهايين waxay ku eedeen inaan xurriyadda qowlka mareykanka la jaan qaadeen qiyamka iyo qayaha mareykanka aanu la jaan qaadeen xuquuqda insaanka mareykanka aanu la jaan qaadeen sida uu geed ay mawraan tahay in laga xiro application kaas TikTok dalkaas mareykanka hadana waxa ninkaas magaca waalan leh Mr. Shou Chu si aad uga horsheegay aqalka Kongreska qodobadan soo aadin waxa uu yiri waxaan si aad aan madmadow lahayn ugu balan qaadaya 100 milyan ee adeegsadayaasha Mareykanka ee TikTok macaamiisha uu aniga waliba fadhiyo Kongreska oo ka hor balan qaadaya qodobadan soo socda koow waxaanu mudnaanta koowaad siinaynaa safe ahaanshaha amaan ahaanshaha barbaarta yaani inaan wax durayaal kas kala kulmin laba waxaanu si walba u xojineynaa sida cid kale oo qofkaas adeegsadaha dibadda ka ahi ay ku gaari karto xogihiisa yaani safety-ga iyo amaan ahaanshaha akoonka qof kasta saddex waxaa TikTok ahaanaya bar bulshada xurriyadda cabiraadeed ay si waafi ah uga jirto haba yaraato ay xukuumad iyo jiho kalena aanay sinaba u soo faragashan karin ee ay si walba madax banaanaanayso afar si aan qodobadaas sida ay nooga go'an yihiin idinku xaqiijinana waxaanu aqbalaynaa in la sameeyo muraaqibiin iyo indha-indheeyayaal ka socda jiho annaga ka TikTok ahaan dibadda naga ah oo awood u leh inay baadhaan tirsan way qiimeeyaan sida aan wax u wadno si aanay wax madmadow ahayba u jirin sidaas uu ninkaasi yiri iyadoo uu ninkaasi ka hor sheegay Kongreskaas qodobadaas aqal galka ah waliba aan la iska baryayn ee haddii uu fulin waayo uu TikTok dambiilaha rasmiga ku noqonayo ee ay u sii dheertahay in muraaqibiin la socda tallaabooyinka TikTok la sameynayo ayay haddana si walba isaga indho tirayaan oo nin meel u cadahay meel ka madow ee waxa ay ku mintidayaan TikTok in aanu qiyamka Mareykan u hoggaansamayn TikTok inay mahuraan tahay in la xiro iyagoo aan waliba dan kale ahayn 100 milyan ee Mareykanka ee TikTok isticmaala ajeeb midama dagamale hadii malak dhawaaqayo ayaa loo dhin jiray waxay ku adkaysanayaan inuu amniga qaranka Mareykanka halis ku yahay inuu yahay application ay dawladda Shiina soo dhaxmarto in dawladda Shiinuhu abkan ay iyadu maamusho oo ay dahad dibadiisa u fadhido iyo waxyaabo la mid ah waxaan arkay TikTok oo si cad u muujinaya dagaalka qaawan ee dhaqaale ee ka dhaxeeya Shiina iyo Mareykan markii uu CEO-gaas Shou Chu ku adkaystay inaan dawladda Shiina TikTok sinaba u soo faragashana waxay xubnaha Kongreska ku dhigeen in shirkadda weyn ee ByteDance ee uu TikTok hostago ama taabacsan yahay uu Shiinuhu gacanta ku hayo haddana waxa uu si walba ugu dadaalay ninka Shou Chu ahi inuu ku qanciyo qolyaha Kongreska in shirkaddaas ByteDance ay iyaduna tahay shirkad madax bannaan oo gaar loo leeyahay waanu Shiinuhu soo faragashan laakiin kama lifan oo nin meel u cadahay meel ka madow iyagu waxay ku dadaalayaan in ay ninkaas madaxa u geliyaan dabin aanu ka bixi karin su'aal ku noqoto sakal iyo dabin aanu ka bixi karin ayna taas ka dhigtaan marmar siyo ay TikTok ku xiraan laakiin sida aan soo sheegnay waxa uu ahaa nin degan oo cool ah oo si garaad badnaan leh u jawaabaya waxa uu qodobkaasna ku sii xoojiyay in aanay Kongreskaasi soo bandhigin wax cadeyn oo muujinaya in dawladda Shiina ay shirkadda TikTok xog weydiisay ama ay kasoo dalbatay amaba ay shirkaddu dawladdaas dhayto iyo xog siisay wax cadeyn ah haba yaraato ee aan loo haynin iyaguna aanay miiska soo saarin walibana ay intaasii dheertahay dadka Mareykanka ee adeegsada TikTok ee 100 milyan ah in xogtooda lagu kaydiyo serverro Mareykanka yaala shirkad Mareykan ahina ay mas'uul ka tahay dalkaas Mareykanka aanay xogtaasi kaba bixinba xataa hadii uu Shiina xogtaas qaadan lahaa ama uu soo dalban lahaa hadaba rabitaankana in TikTok la xiro waxa dabada ka wada buunbuuninaya aqalka cad
حلبان داس كونغرس كانوا صارح مرسنا ياربيتان كيساس وأنا مسألة إشارة دشنت أيو حكومة أمريكان هرئ سوسي وافقين إن تيك توك لقى حرام أمريكانكو لكن كل فرد جن لجو رئيسنا يوم عملهم في النت إيه تيك توك وشيت كل جل يهي وان إن بقول يكون تكاس مليون إم أمريكان كأ يكون قن عصان أب كان إيه استعماله لجو قن عيون سؤاله أددك أولويدية تيك توك وإكتشوا بكروين أمنك قرن كأمريكان كان أي هلسكو يهين سيدا وجد مهران تهي إن تيك توك لقى حرام ذلك اسم أمريكان كان لقى ممنوعه حقيق ما هم سرده ممنوع است أب كان تيك توك متكو إيه أمريكان كأون سيدا الجزيرة اللي جيسو waxa fikradaas la qabo oo iyaguna doonayo oo ku baaqaya in dalalkooda laga xiro abkan TikTok dalal badan oo galbeed ah ama dalalka loo yaqaan galbeedka bidigooda sida midowga Europe Ingiriiska Canada iyo Mareykanka hadda talaabadan qaadaya oo Mareykanka Shiina dhaqaale ahaan ayay isu hayaan baraha bulshaduna waa soft power ama waa awood jimcoon oo saameyn saaxad raayul caamka loogu yeesho waxa uu ka hinaasaya Mareykan in raayul caamka caalamka cid aan isaga ahayn ay saameyn ku yeelato privileged oo aanu isagu lahaynna sida soodan ay dad ugu xidmaan Yurub iyo Galbeedkaas kaleena waa ilmo Mareykan oo had badanka uu farta ugu fiiqo ayay u wada jahaysanayaan hadii ay dhacdo oo uu talaabadaas Mareykanku ku dhaqaaqo oo TikTok uu xiro waxay noqonaysaa markii koowaad ee Washington ay dalkeeda ka mamnuucdo application ay si bilaaw ugu xidhan yihiin 100 million oo joogto ah active ah oo noqday barta labaad ee madadaalo ahaan ay dhalinyaradu u daawadaan Netflix-ka dibadeed asal ahaan marka fadhigan wareysiga maamulaha TikTok waxa uu ahaa un qancin sidan u dhigan oo Congresska si uu ku doonayay shacabkiisa inuu ku qanciyo imaanay ahayn mid loogu talo galay in natiijo mid dhala laga gaaro oo wax macna leh ay ka soo baxaan waxana uu ahaa un talaabo loo qaadayay dhanka xiritaanka abkaas Mareykanka laga xidhayo oo la doonayo dalalkaas kalena in ay ku sii xigaan oo ay iyaguna xidhaan marka uu Mareykan talaabadaas ka dhabeeyo maadaama uu dagaalka TikTok ka dhan ahi yahay dagaal dhaqaale oo barah tiran xukuumadda Beijing ee Shiinaha ayaa iyaduna si aan kala labalabayn lahayn u sheegtay usbuucii hore iyadoo la hadlaysa xukuumadda Washington inay dibka ka dhaafan TikTok maadaama aanay wax adeyn oo rasmi ah ku haynin shirkadaas ee ay cidla ka dandaasanayaan oo ay kaga qarasbaxayaan hadii ay u hayaan shirkadaas adeyn ah in amniga qaranka Mareykanka ay halis ku tahayna ay badka keenan adeymaha waxa halkaas xukuumadda Shiina barbar socda in dad badan oo Mareykan ah ay maalinimadkii Arbacadii isugu soo bixeen dhismaha Capitolka hortiisa dadkaasina waxay isugu jiraan dhalin iyo barayaal iyo ganacsato waxaanay ku cabirayaan in ay diidan yihiin in TikTok laga xiro hata 12 bishan laba usbuuc ka hor dalka Belgium-ka waxaa laga soo saaray sharci lagu mamnuucayo in abkaas TikTok lagu soo dejiyo taleefannada dadka shaqaalaha dawladda ah qof kuba hadii dawladda Belgium-ka shaqaalaheeda wax ka yahay waa laga mamnuucay in abkaas uu ku soo dejisto taleefankiisa isagoo ku andacoonaya in laanta amaanka sibraaniga ee dalkaasi ay talada soo jeedisay 12 bishan saddexaadna waxay xukuumadda Biden si cad ugu soo bandhigtay baahdaas maamulka ka TikTok inay ama xirayaan ama dalkooda ay ka mamnuucayaan ama ay qoladaas TikTok gabiyiisa ka yibiyeen jiho Mareykan ah hadda ma aha loolanka ka taagan TikTok ee Shiina iyo Mareykanka ka dhaxeeya mid Biden la bilaabmay ee 2020-kii ayuu si rasmi ah u soo bilaabmay kadib markii uu Trump si cad u dhaahiyay in ama abkaas Mareykan laga gado ama laga mamnuuco dalka Mareykanka markaas oo si siyaasadeysan wax loo xaliyay xukuumadda Shiina aanay dhankeeda dacfi ka muujinin waxaan markaa isla gaaray xal ah in sheer weyn oo shirkadda TikTok laga gado jihooyin Mareykan ah waliba gaar ahaan shirkadda Oracle iyo baahda Wall Street laakiin iibkaasi ma aanu dhicin oo qabyo ayuu noqday imikana tan iyo horantii bishan saddexaad waxa ka socday dalalka galbeedka oo loo sumcay dil ah oo lagu doonayay in TikTok ay dadkooda ku nacsiiyaan saaxadana ay kaga saaraan ololahaasna waxyaabaha dabka ku sii hurinaya waxaa ka mid ah dhaqaalaha ka soo xirooda xayeysiisyada oo sanadkii u dambeeyay waxa uu TikTok ka soo xireeyay xayeysiisyada lagaga sameynayo dalka Mareykanka gudihiisa oo qura lacag 7 bilyan oo dollar ku dhowdhow hadii aanu TikTok meesha joogi lahayna 7 bilyan waxa ay u gacan geli lahaayeen shirkadaha kale ee Facebook, YouTube iyo Instagram iyo kuwa yoga la midka dhankaasna dagaalka qayb weyn oo ka mid ah ayaa ka oogan inaga hadaba ka Soomaali ahaan wax allaale iyo wax macna oo aynu sameynaysa ma jirto hadii TikTok laga mamnuuco wadamada galbeedka iyo hadii loo daayo laakiin qodobka muhiimka ah ee ay tahay inaynu fahanno waxa uu yahay reer galbeedka ama ninka reer galbeedka garwadeenka ka ah Mareykan wuxuu doonayaa wax kasta oo caalamka guud ahaan saameyn ku yeesha inay wax isaga xaggiisa ka yimi ahaadaan waxaasna ay sirdoonkiisu gacan ku hayaan sida Facebook gabay sirdoonkiisu gacanta ugu hayaan ee xogaha ay ugala bixi karaan halkaasna waa adduunka oo dhan manipulation ama xigtaysi ama xurto ama kooto ixtikaar waxa doonto dhe waa adduunka keligiis ugu garwadeen wax walba uga noqdo cid kasta oo ka durta laabsatana uu ama wiiqo oo dhaqaale ahaan inuu wiiqo dalkiisa inuu ka xiro dalalka galbeedka inuu ka xiro sida imkaba TikTok oo ku wado oo ku sameeyo أمل لك بإيبيو شركة دالة وريكو والسلام عليكم.